culture. Burambur is a form of poetry traditionally used as an important and powerful medium by women throughout Somalia to share their thoughts, experiences, and aspirations. Kothar Ali Hersi is a community activist and a renowned poet who writes and performs her own poetry focusing on Somali nationalism, women empowerment, and for celebrations. She's also a henna art business owner and the author of 3 books on the art of henna. Please, join me in welcoming Kothar to the stage for a performance that promises to leave a lasting impression. Assalamu alaikum. Soomaalidu waa dad goobaha waa dad gaarasha dheer. Soomaalidu waa dad goobaha waa dad gaarasha dheer. Guulaystayaal weeye goobtay galaan garwada. Guulaystayaal weeye goobtay galaan garwada. Oo way isgarab qabtaan oo way iska daadiyaan. Ways wada garab qabtaan iska daadiyaan. Meeshay u guurahan bagacahantay iswada qabtaan. Meeshay u guurahan bagacahantay iswada qabtaan. Hadduu mid gaabiyo ka kaalhe waa gardaadiyaa. Oo waa astaanta lagu goorahan. Oo waa astaanta lagu gaarahan gaaran u leenahay. Soomaalida Kanada joogtay karaamada leh. Soomaalida Kanada joogtay karaamada leh. Xafiisyada kuwa fadhiya kaalinteeda sare. Xafiisyada kuwa fadhiya kaalinteeda sare. Community-yadeena ka halmeeya bulshadanada. Community-yadeena ka halmeeya bulshadanada. Kuwaanu ku fahana weeyaan kaliya laab. Somali awood lebaha joogta gobolkan kada. Somali awood lebaha joogta gobolkan kada. Albertia Edmonton u istaagay electionkii. Albertia Edmonton u istaagay electionkii. Ganacsi ka buurayo ayariib ka galay. Ganacsi ka buurayo ayariib ka galay. Kuwa aqoon yeeshay yaar ma aragteen. Kuwa aqoon yeeshay yaar ma aragteen. Iskuulo isbitaalo isfiid ofiisyaasha dowladaba. Iskuulo isbitaalo ofiisyaasha dowladaba. Soomaalida joogta ka adeegta ma aragteen. Dadaal dheer ahada kuwa doonay baa tihiin. Dadaal dheer ahada kuwa doonay baa tihiin. Somali weekdaydayo keenay baa tihiin. Somali weekdaydayo keenay baa tihiin. Durbaanka u qoraacay howl diiran baa tihiin. Durbaanka u qoraacay howl diiran baa tihiin. Allah darajaheeya dadkii keenay dadalkan wacan.